wasiirka maaliyadda dowlada federaalk soomaaliya doctor cilmi maxamuud nuur ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gabagabada fadhiga loo dhan yahay ee shirka sanadlaha ah ee bangiga horumarinta islaamka oo sanadkan lagu qabtay magaalada jidda ee dalka sacuudi carabiya shirkan oo ay fadhiyeen dhamaan wasiirada maaliyadda dalalka islaamka iyo guddoomiyeyaasha bangiyada horumarinta ayuu wasiirka maaliyadda soomaaliya ka horsheegay dadaalka dowladda soomaaliya ee dibu dhiska iyo hagaajinta hanaanka maaliyadda dalka oo hadda meel wanaagsan maraya wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dalalka islaamka ee ku bahoobay bangiga islaamka iyo madaxweynaha bangiga si gaar ah ula shaqeeyaan dalalka kasoo kabanaya dagaalada sokeeye oo ay soomaaliya kamid tahay isagoo intaasi ku daray in soomaaliya ay hadda ku socoto dariiqii rajada kana gudbayso caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin dhibaatada laga dhaxlay arrimaa hargagixisada abaaraha ayou saameyntii covid sagaal iyo toban gunaanadkii khudbadda wasiirka maaliyadda waxa uu kaga codsaday dalalka islaamka in soomaaliya ay kala shaqeeyaan dhammaystirka barnaamijka deyncafinta oo hadda meel wanaagsan maraya maxamed suleymaan nuur warbaahinta qaranka muqdisho